in ay soo gasho mihnada kubadda kolayga ma ahayn wax si marka loo eego fudud hase ahaatee dadaal iyo daal badan kadib waxa ay maanta ka mid tahay ciyaaryahanada dhif iyo naadirka ah ee dheela kubadda kolayga magaca lagu garan og yahay waa Ayaan Aadan Abshir waxaana ka mid tahay tira gabdha ah oo ciyaara kubadda kolayga suurta galnimada in gabar ku nool Isli ay noqoto ciyaaryahan ma aha wax sahlan hayeeshe Ayaan waxa ay kula qaybsanaysaa in ay jireen caqabado badan oo soo food saaray xilligii ay bilaabaysay kubadda kolayga inkastoo markii dambe ay waalidkeed garab weyn ka heshay shan sano ka hor ayay ahayd waqtigii ay Ayaan isu aragtay in ay ka qayb qaadan karto tartamada gabdhaha ciyaara kubadda kolayga ee ku nool Nairobi magacaygu waa Ayaan Aadan Abshir aan isliya deganahay gaar ahaan nine street deganahay meeshan eight kan waa ku ciyaaraa basketball ku ciyaaraa aan basketball karibu 5 years ciyaaray waxa bilaabay 2012 kii bilaabay bilii ma xasista laakiin bilii ugu dambeeyay adiga walaahay qofna ma igu dhiirigelinay inaan basketball ciyaaro meeshan ay maaday ayadoo lagu ciyaarayo marka ay maadana waxa ka helay inaan ciyaaro maxsad tarteeda maxaa la dhaa anigana ugu soo biiray wax badan la soo kulmay leeyo taageer waaya ku soo kulaa la soo kulmay laakiin maasha Allah hooyada ay ugu taageertay ayda garab igu siisay inaan ciyaaro ayda ay hirgelisay Ayaan haatan waxa ay kabtan u tahay koox gabdha ah oo ciyaara kubadda kolayga oo ka dhisan xaafadda Isli balse in heerkan ay soo gaarto waxa qayb lixaad leh ka qaatay tababaraha kooxdooda kaas oo shantii sano ee la soo dhaafay Ayaan iyo gayaankeedba uu ahaa tuse iyo toosiyo intaba kuna dadaalayay sidii uu heer sare u gaarsiin lahaa kubadda kolayga Masha Allah ayaan waxa ka mid tahay ciyaaryahanada ka mid ah ciyaaryahanada aan hor wax u soo baray waliba waxa ka mid tahay kuwa aan ku faano gabdho markii loo eego way badan yihiin laakiin laba gabdhood oo haddeer waxa jira oo magacooda hadaan dhufto aan sheego in iraahdo waa iyadoo Ayaan ah iyo gabar kale oo farxiyo la dhaho laakiin hadda Soomaaliya joogta Ayaanna waxa ka mid tahay ciyaaryahanka koowaad ee markii loo eego halkan number 1 igu jira hadda koox waxay u tahay captain haddana ma qabanin waxay qabatay 2014 kii gabdha madow iyo gabdha Soomaali bay joogeen aad u tira badan laakiin waxa xoogaa mararka qaarkood ma dhiba saad ogtahay gabdhaha Soomaaliyeed markay halkan joogaan muddo markay joogaan kabacda ama dhoof ama noqosho dib Soomaali loogu laabtay waxa ku dhaca kuwa halkan joogo Kenyaankan mararka qaarkood waxbarasho waxa ay kala aadaan hadda gabdho badan ma joogaan kuwii Kenyaanka waxay aadeen maxalla Christmaska ama ciidooda oo gaalada ay aadeen meesha ku maqan yihiin soo ayada captain halkan oo ah garoonka kubadda kolayga ee ay ku dheesho Ayaan waxa si la mid ah garbaheeda uga ciyaarayay gabdho ay isku jiil yihiin oo iyaguna u soo baxay in ay daah qaadaan xirfadooda ku aadan kubadda kolayga si ay awood qaybsi ula noqdaan hablaha ay isku midka yihiin ee ku nool waddankan waxa imaaday Ayaan oo hore badan ugu sii ciyaarayso Ayaan waa kabtan keenadan waxay ciyaarta bilaabatay 12 ebloo inta kooda jirna Ayaan waa she's our best player ayda xoga Ayaan kubada oo garanaysay anaga kubad marka inta nimaaneen wax ma garanayn ayda kubad garanaysa la nimaaneen in la ciyaaro kubada kolayga ma aha wax adag hayeeshe in aad guul ka soo hoyso kulan kasta oo aad safato waa arrin aan la rajayn karin markasta balse Ayaan waxa ay ka qayb gashay kulamo badan oo qaarkood ahaayeen kuwa saaxiibtinimo halka kuwa kalena ay yihiin ilaa heer caalami sida tartanka ugu weyn kubadda kolayga kaas oo ay isku fara saaraan in ka badan 100 kooxood oo ka kala dhisan gobolada Kenya kooxda wax badan ay soo hoysay qofta kaliya maanta aan ku dhaaran karo isla yahay dadkaad wax bartay ee garoon dhex istaagsan ee maanta ciyaaraya kamid ah dilayda ayada number 1 wallahi waxaan qiyaasayaa marka aan qiyaaso 2012 kii aan jeclaa inay itimid afar bilood markay joogtay kibcada israacani oo tiima awal kaliyada markaas gabadh ii ahayd oo gabdhaha kale way maqnaayeen weyna yareed aad ay u yareed kooxdan ku daray ciyaarta koobay soo qaadan ayada gabdh iyada wiilish la socdeen wiilal yar yar ayada isla socdeen waxay ku ciyaarayeen ma aqaano under 14 meel ay ku ciyaarayeen koobay soo qaadeen bayala biladay soo qaadatay oo markii ugu horeysay ah 2012 kii ahayd oo markaas afar bilood bis ay joogteen rajada iyo mustaqbalka Ayaan ma xuma oo waxay ku taamaysaa in ay mar un ka mid noqoto
ciyaartoyda u dheesha qarankeeda hooyo ee Soomaaliya. Cabdisamad Xalliye, Television RTN, Nairobi.